شلي waxaa magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay banaan bax shacabka ay ugu soo horjeedeen xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiye Cali Jayt Cusmaan waxaana hakad galay inta uu banaan baxa socda isku socodka gaadiidka ee ganacsiga magaalada baladweyne balse maanta waxaa si caadi ah ku soo laabtay xaalka baladweyne waxaana furmay isku socodka gaadiidka ee ganacsiga guud ee magaalada qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Jubaland TV ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid degan ganacsigana uu sidii hore ku soo noqday isku socodka xaaladda magaalada caadi waa saakay aad ay u wanaag badan tahay shalay inkastoo xoogaa yar oo buuqbuuq ka jireen magaalada caadi waa saakay waxa is bedelay saakay iyo shalay xoogaa yar oo buuq ahayd magaaladu way buuqsanayd waxay ku buuqsanaydna waxa ay maamulkii waa is bedelay la yiri maamulkii bedelkiisiina hadda waa laga baxay caadi waa saakay magaaladu waa beesheedii hore ku soo laabatay aad ayna u fiican tahay shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay ganacsigu waa caadi dadku oo kala socda baabuurta waad arkaysaan waxaana socdo baabuurtu way socotaa xataa kuwii gaari dameerka way shaqaynayaan dadku caadi noloshoodii caadiga ahayd marka qabsadeen maadaama hirshabeel wax badanaan diidiidna nagula qasbay awal ba asiga madaxiisa ku soconay asigaana haday markaad maanta xilki laga qaaday wax dabona dhameystiran mala asigaana amar maanta aabanaasano xaaladda magaalada iska fiican tahay saaka way furan tahay ganacsiga aradii oo loo soo shaqay tagay wax dhibaato ma jiraan hadda waxa la yiri hore loo yireen hal xaaraan ee niri xalaal ma dhasho hirshabeel markii horeba anaga cabashaan ka qabnay dhowr sano cabasho ka qabnay wax naga xaliya wayni dawladdii tan ka horeysa naga caawu amaana wax ka qabo waysay xaas sheekh maxamuudna wax ka qabanaa ma filimba midaan kaleeto ah Hiiraan State anaga Hiiraan State aan soo dhaweynayna waa ku taagarsanahay Cali Jayte wixii caqli lahaa qabo hadda wixii dabaal oo caqli lahayn maba qabo caqlaas maba hay qabo laakiin anaga waxa soo dhaweynayna go'aanka uu qaatay Cali Jayte Cali Jayte ku mooqufnaay hadaan shacabka reer Hiiraan hadaan fikradayda aan ka dhiibto bandowyadii qabtay magaalada shalay iyo banaanbaxyadii iyo dhabka isdaba joogga shalay ka dhacay waxaan leeyahay hortay ummad badan baa dembi laga galay waayo hooyo Soomaaliyeed baa laga yaabaa halka gasacay sidayaanyada ay ku doonayso inay suuq uga soo qaadayso inay 10 qanig ay ku buusho qaarkood waxbarasho ay uga dhiibto iyo nolol maalmoodkeed taas markaa dib weyn ummada soo gaartay shalay noqotay magaaladan oo inta soo maqluuq oo Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin in daqiiqad gudaheed ay saas yeesho ma ahayn fikir saxa fikir aan taageeraynana ma ahan hadda maanta alxamdulillaahi jawgii waa isbedelay magaalada jawgeeda uu degan yahay wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin noloshuna sidii caadigaad horey ku soo laabatay waxa la yiri shaygu intuu caraf leeyahay ayuu qunimo leeyahay hirshabeelle Hiiraan iyo shabeelada dhexe waxa baran dagoodu lahay intaan la isku goyn ka hor xilliga sheyga oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedko maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo adiga ma ahan rabosha saxsha inaad taageerto waa inaad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay maanta ma carafti xilligay lahayd way ka gudubtay annagana wax hirshabeel la yiraahdo waxba nooma hayn Cabdi Samad Cilmi Cabdi Raadiya ITV ga Jubaland Baladweyne.